kulan uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee dalkan UK cabdirashiid magaalo oo lagaga tashanayay sidii loogu gurman lahaa masiibadii ka dhacday suuqa waaheen ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay 8 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo ku sugan dalkani Britain iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland, safiirka Soomaaliland ee dalkani UK. Shirkani ayaa waxaa lagaga tashanayay sidii loo midin lahaa bulshada reer Soomaaliland iyo welibana loo caawin lahaa suuqa waaheen ee caasimadda Soomaaliland ku gubtay jimcihii la soo dhaafay. Caawa halkan waxaa isugu yimi xildhibaano 8 xildhibaan, 7 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, xildhibaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ah, guddoomiyihii jaaliyadda SSUK, guddoomiyeyaashii 3 xisbi kulmiye u cid iyo wadani, waxaa nala jooga wakiilkii Soomaaliland ambassadorkii Cabdi Cabdullaahi. Halkan waxaanu ka diraynaa caawa oo aanu isugu nimi baaq baanu ka diraynaa. Baaqa aanu ka diraynaa waxa weeyaan masiibada ka dhacday dalkeenii, in jaaliyadda reer Soomaaliland ee UK ay u midoobaan dhaqaalaha wax aan yarayn baa dhacay. Waxaynu u baahannahay in loo midoobo oo aan la siyaasadayn, oo aan la qabiilayn, oo aan la magaalayn, oo aanay caasimaddu kaliya ahayn ee dhibaatadani ay soo gaadhay dadka reer Soomaaliland iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waxaanu isla qaadanay in loo midoobo arintan, oo taageerayaasha xisbiyada qolooyinka aan xisbiyadaba ku jirin dhammaan reer Soomaaliland ay arintan mid u noqdaan, loo kaco qof waliba wixii uu bixin karo iyo wixii iska goyn karo uu bixiyo. Marka waxa weeyaan baaq aanu diraynaa waa ka waa baaq midnimo. Ujeedkiisuna waxa weeyaan inaan u midaysannahay qaranimada Soomaaliland iyo inaan u midaysannahay mushkiladda ka dhacday runtii suuqa waaheen. Marka masiibo dhacdo waa inay dadku isjeclaadaan, waa inay masiibadu dadka isu soo dhaweysa, waa inaanay kala fogeynin. Marka waxaan muujinaynaa insha allah inaan u midaysannahay in dhammaan intayda halkan ka soo qayb gashay arkaysaan, runtiina insha allah suuqa maanta inaga gubtay suuq ka qurux badan kuwa caalamka la mid ah ayaynu ka dowlad hoos ahaan dhisi doonaa insha allah. Gacmahana aynu isqabsanno, isuna ducayno, farinteedu waxay tahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dadka ka soo qayb galay xafladan caawa, gaar ahaan ciddii soo qabanqaabisay. Kelmadda caawa halkan waxa weeye insha allahu hawsha dhacday iyo shaqada waddankeena ka dhacday inaan u midoono, gacmaha isqabsano dhammaantiin reer UK. Kelmaddeenu caawa waxa weeye anigoo guddoomiye jaaliyadda inaynu si daacada dhammaantiin gacmaha isu qabsano, wixiina wadnan aynu ku taageerno walaalaheenni waddankeeni. Bismillaahi raxmaaniraxiim. Shaqadan dhacday waaheen ku dhacday Soomaaliland waxa weeyaan aafo qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan gacmaha isqabsano, aynu u wada gurmano, aynu meel isu wada nimaadno, qaarankana mar la wada ururiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan dalka UK waxaan ka codsanaynaa inay meel isugu tagaan, ayna caawiyaan walaaladooda dabkan ku qabsaday magaalada Hargeysa. Reer London ama reer UK oo halkan caawa isugu yimi inay u hiiliyaan Hargeysa, inay u hiiliyaan Soomaaliland, inay u hiiliyaan dadkii walaalaheen ee ku dhacday mashaqadii dabka, ay tusaan inay mid yihiin, ay tusaan inay isgarab taagan yihiin, hiiliyo hobala garab taagan yihiin. Cadow baa ku dhacay, waayo wixii ku dhowaa waa cadow, cadowga dabka. Halkan waxaanu ka muujinaynaa in Soomaaliland ay gacmaha haysato, in aanu midaysannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waddamada jaarka ee sida hagar la'aanta noogu soo gurmaday. Waxaan mahad gaar aan u naqayaa guddoomiyaha SSUK Master Nuur Xuseen Xaaj Xasan oo aad iyo aad si fiican u mideeyey community-ga, oo hadda ay wadaan dhaqaale ururintiiba community-ga halkan jooga London, kuwa kale ee gobollada joogaana ay sidaasoo kale ay u wadaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xildhibaano, aad iyo aad baa u mahadsantiin, iyo xisbiyada qarankaba
ميدينتا ودشركا مدنمدا هل كاسون بين كسي ودينا أن هل كاسون كويل علينا يا يجو جانسة عاو هل كانوا حنسقوني مي and باق إن أنا هل كانوا قدرنا بالشدة غير سوما لأن هي عالم كبا and وحي and كنا حياة مصيبة هل كا كده عادي سوق واهن إن أنا قارسينه هرجي سنة أنا قارسينه يغير سوما لأن إن ما أنت ملك سعدون كلوا كعي أنا هرجيسي اللون هاي نعم أنا دريمي إن أنا عد أم مغنين ملك سلوا كعي باقي يقول حكومة شاني هاي شعبي كا رئيس مالان إكنول يو كي إيو عيد كستا أو كقيب قادة رئيسا مشاقة داخل دعضي سوكا وهاين إيه هرقيسي قبتي وحانكا عطسان إياه ولا لاهي كا دمان ميل كستي جوغان إيو إنت يو كي جوغتي عيد كستا أو كقيب قادة رئيسا با إناي فر رئيسي كاللو ودو وهاين ماركت كي قبتي إيه هرقيسا إناد بشاب ركيسان إيه ربادان آت كقيب قادة تان عيد كستا إن كستا يسيك صدق قيم قادة كرتان با عدنان عبد السحر ديد MMTV لندن.